برسابك قبل كسناج أحمد عبد الفلاي يقدومي حسبك كل مية قبل كسناج حلدمان يوسف حسن فارع وقلبت غير كم دور بين تكلان لي يقدام مجلة عرقاب ويا سود ويجي قوان كي جد دا كوميشن كدروشين كسومالي لان أي ما تكوك على سارين حسب هذا قرن كسومالي لان وقتر تم يي مدح تني مدح سومالي لان وحين بنك كلاهم بلي يين مدح وينا عصوب السومالي لان لا دورتي يوسف بيه عبدي يكو حجين كيس عبد الرحمن سيلعي كواس يو جد دا كوميشن كون نتيجة ضدي هرلا هايد كوشيغان إنه يكو قوليستين دورشادي مدحت نماد السومالي لان إساد حيو طبانكي نوفين براي بشاني نكوشرنو شعبك السومالي لانو عديين يغو كان ليا عرماس يا عرماك لنا واحد الله دو دي كامدها واحان هالكن مانتا هنباليو يبو قادي وقدريا مدحوينها شبوريو دا السومالي لان مانتا قد يكوشو كوا وقود نواقين إنه يهي مدحوينيه لدورتي يهي مدحوينيك حيينكا ugu horeeyay waxa halkan hambali uga diraya madaxweynaha maanta lagu dhawaaqay mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha la doortay ee garanaysaa maanta lagu dhawaaqay in yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seylici waxaan leeyahay hambaliyo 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 Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryayaa in uu xilka loo doortay ee bulshooyinka reer Soomaaliland ay u doorteen ilaahay uu ku asto gudiga madgareeyada geer gobol waxaan go'aan ku gaadhay inaan dariiqyada iyo meelaha dadku isugu imanayo aanay ka dhicin magaranaysay wax dadka isku keri kara waxa fasaxan tahay guryaha iyo xafiisyada iyo meelada waaweyn in xafiisyada lagu qabsado laakiin dariiqyadu si aanay u iman isku dhac iyo madgareeyo darro waa go'aan gudiga madgareeyo aad iyo waxa si rasmi ah loogu dhawaaqay doorashadii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacday 13kii bisha inuu ku guuleystay xisbiga talada qaranka haya ee kulmiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna anoo ku hadlaya taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag hambalyo ballaaran ayaan u direynaa madaxweynaha iyo ku xigeenka iyo komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabiga reer Soomaaliland oo dhan waxaanu leenahay hambaliyo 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 dhamaan reer Sanaag oo dhan waxaanu insha Allah ta'ala ugu baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo midnimada la ilaaliyo wadajirka la ilaaliyo waa la tartamaa kursiga cidun baa ku guuleysan lahayd cid Ilaahay u qoray ayaana ku guuleysatay reer Sanaag waxaan leeyahay iyo degmada Ceergaabada نبتقليه ذا إنه إلى عليا عبد الرحمن أحمد اللي سرستار تي في مجلة عرقابو